kulanti wacan wanaagsan daawadaha qiimaha badan oo ku soo dhowo barashada kanfa semester san qurux badan waxaan ku jirnaa qaybtan ku sharaxaynay TikTok daawadaha qiimaha badan muqaalkan waxaan ku baran doonaa soo sameysan lahayd TikTok banner aad u qurux badan hadaba daawadaha qiimaha badan kanfa waxa ku jira banner aad u fara badan kuwaas ku qurxinaya oo ku wanaajinaya kuna kala kicinaya TikTok taada waxaan doon doontaa TikToker caana orinaba caadiheen ka bacda markaad dhamaysato qorsadaani waxa aad u yeel doontaa inaad sameysato dhisayno aad u fara badan aadna quruxda badan xitaa noloshaada waad ka maareyn kartaa siyaad darteed ku soo biir oo ka mid noqo hooyo koorsooyinka fidiga waxa kugu diyaarsan 15 koors dhammaantoodna way ku furan yihiin waan ku firi daawo oo dadaal subscribe iyo like tuma ugaasa waxa u maleynayaa loo tilmaamay mahayo okay daawadaha qiimaha badan markaa soo gasho kanfa qaybta ku qoraysa TikTok banner waxa TikTok banner ku qorto waxa leedahay go wuxuu keenayaa qaybtan ka badgeed midka aad calaamato oo aad shaqado ayaa halkan ka dooranaysa magaca ka bedelaysa ka badgeedna waa saaranaysa hadii aad doonto okay salaahan kale halkan waxa ka dooranaynaa mid qurux badan kana kale ka dooranaynaa adiga to khada anta calaamina adiga naga yaqaana ka badgeedna marka aad doorato waxaan filayaa qaabka magaca loogu beddelo oo loo qurxiyo waxaan filayaa waa taqaana waxa leedahay ka badgeed customized template oo hadii aan ugu tusiyo kuwa kalena adiga yaqaana waatan hadii aad samaysan sanaa cabirka soo kaas waa 18 gudubtay 19 pixel hadda waxaan leeyahay customized template ayaan leeyahay daawadaha qiimaha badan halkan ku keenaya halkan ku kagaano ka bay waxa samayn meeshid muqaalka waxa ka bedelaysa qoraalka ka badgeedna waxa leedahay day dalabka okay muqaalka ka bedel waxa ku qadha ka baro free course tabaan tahay waa ka bedeli karaa farta laftigeeda taasoo kale hadaad dooratid xoogaa yaree